joornaalka lagu magacaabo Forbes oo isagoo dhinaca ganacsiga wax ka qora ee waddanka Mareykanka ayaa lagu daabacay magaca ciyaaryahanka NBA-da ka tirsanaa kubadda kolayga Mareykanka LeBron James oo 37 jir ah oo la sheegay adduunkiisa inuu gaarayo $1 bilyan, waxaana uu noqonayaa ciyaaryahanka labaad ee adduunka ugu lacagta badan ama maalka ay haystaan, iyadoo ciyaaryahanka koowaad uu ahaa Lionel Messi oo u dhashay waddanka Argentine oo kubadda cagta ciyaara. Ninkan isaga ah ee James oo u ciyaara Los Angeles Lakers waxa uu ahaa nin isagu marka la fiiriyo hantidan ka keenay dhinaca mushaarka kubadda kolayga ka sakow ganacsiga kala duwan oo weshiis la galay iyagoo arkayay muuqaalkiisa iyo magaciisa inay ka faa'iidaysan karaan. $1 milyan ayuu sanadkii hore oo keliya helay, iyadoo lacagtaasi $80 milyan oo ka mid ah aanay mushaarkiisa ahayn ee kubadda kolayga ee uu ka helay ganacsiyada kala duwan. Waxa uu ahaa nin isagu shaqaystay marka la fiiriyo mushaar ahaan $385 milyan oo ah dollarka Mareykanka, oo uu ka sameeyey mushaar ahaan kooxaha kala duwan ee Cleveland Cavaliers, Miami Heat iyo weliba kooxda iminka u ciyaarayay ee Los Angeles Lakers. Marka la fiiriyo 4 horyaal ayuu qaaday, 4 jeerna waxa uu noqday ciyaaryahanka ugu fiican marka la fiiriyo kubadda kolayga NBA-da Mareykanka. Mr. James waxa uu u saftay 18 jeer All Stars marka la fiiriyo oo ah ciyaaryahanada laga xulo guud ahaanba xidigaha kooxaha NBA-da ee dalka Mareykanka. Hantidiisa marka la fiiriyo dhinaca mushaharka iyo dhinaca ganacsiga waxyaabaha uu ka helay ayaa waxaa badan dhinaca ganacsiga waxyaabaha uu ka helay. Waxa uu noqonayaa marka la fiiriyo nin ka labaad ee ugu dhalis badan dhinaca kubadda kolayga marka la ciyaaro taariikh ahaan NBA-da dalka Mareykanka, iyadoo bishii Maarij ee sanadkan ay dhibcihiisu gaareen 32,062 dhibcood, waxaana kaalinta koowaad hore uga jiray taariikh ahaan Kariim Cabdul Jabaar oo hore u dhaliyey 38,387 dhibcood. Ragga kale ee magaca weyn ku leh ciyaarta kubadda kolayga Mareykanka waxaa ka mid ahaa lejenka lagu magacaabo Michael Jordan oo u ciyaari jiray kooxda iyadoo lagu magacaabo Chicago Bulls, waxaana uu 6 jeer uu helay horyaal dhinaca kubadda kolayga ah oo ay kooxdiisu qaaday. Dhinaca kalena waxa uu ahaa ninkii koowaad ee lacagtiisu ay aad u farabadatay, laakiin wuxuu ninkan uga duwan yahay. Ninkani James iminka isagoo ciyaaraya ayuu lacagtaasi keenay, laakiin Michael Jordan 17 sano kadib ciyaaraha markuu ka fadhiistay ayuu liiska bilyaneerka uu ku biiray.